Confederal horta waa maxay? Waa midow laba waddan oo isku mid ay heshiis ku galaan oo ay ku mideeyaan kow caasimada, laba lacagta, saddex ciidamada iyo magaca. Intaas horta inay wada lahaadaan. Okay, haddii tusaale ahaan magacii laysla gartay inaad Soomaaliyaba laga guuro Somaliland loo bixiyo, ama waddankiiba Soomaaliya la yidhaahdo laakiin caasimadii la yidhaahdo ha laga dhiso meel laysla garto, meesha doonta ahaato, tusaale ahaan Muqdishoba ka soo qaad, lacagtiina lacag cusub lasoo daabacdo laysla garto, ciidankii qarankana laysla fahmo la yidhaahdo ciidamadu waa kuwaas. Okay, waa maxay haddaba taa haddii sidaa laysla garto waa maxay confederaal? Okay, labadii waddan tusaale ahaan Somaliland waxa weeye wadan jamhuuriya, yacni waxa weeyaan caasimada ayay gobollada dalka oo dhan wada hoos tagaan, ma jiro gobol isagu iskii isku maamuli kara. Soomaaliyana waa federaal, federaalna waxa weeye Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maamuladaasi maamulo iyo wasiirey baarlamaano gaaray leeyihin. Somaliland kama mid aha markaa federaalkaasi, waa confederaal ka duwan qaa federaalkan Soomaaliya ay hadda ku sugan tahay, iyadoo Soomaaliya federaalkeyga haysata ay ka madax banaantahay Somaliland oo tahay waddan kale. Okay, waxay leedahay Somaliland marka madaxweynaheegii lasoo dooranayo baarlamaankeegii wixeegii Soomaaliya ma faragelin karto. Heshiisyada ay gelayaan tusaale ahaan waxaa la rabaa in mashaariic la fuliyo Bankiga Adduunka ama deked laga dhisto Kismaayo, dekedda Kismaayo la rabaa in la dhiso. Somaliland ilaa ay saxeexdo Soomaaliya heshiis ay ka maqan tahay Somaliland haba yaraatee ma geli karto. Kow, Soomaaliland ma geli karta heshiis ay ka maqan tahay Soomaaliya, taasina waa qodob. Okay, haddii uu Maraykanku yidhaahdo waxaan soo degayaa saldhigga berbera, Soomaaliya iyo Soomaaliland waa inay wada saxeexdaan. Haddii uu Turkigu yidhaahdo waxaan soo degayaa Muqdisho, Soomaaliland iyo Soomaaliyaba waa inay wada ogolaadaan. Okay, waa heshiisyo siman oo tusaale ahaan Muuse Bihi, Xasan Sheekh Maxamuud ay wada saxeexayaan, labada baarlamaanna ay ansixinayaan. Okay, taas waa mid. Dhanka kale, taas waa heshiisyada caalamiga iyo midaynta bahasha. Dhanka kalena aan idin fahansiiyay, waxaa jira ma aragtay dal kastaana gaarkiisa isagoo isku xukuma, haddana Soomaaliya federaal iyo Soomaaliland jamhuuriyad taa marka laga yimaado waa maxay waxyaabaha kale? Baarlamaanka oo kale, tusaale ahaan baarlamaanka Soomaaliya 120 mudane, 60 Soomaaliland baa laga soo Soomaaliland baa soo diyaarina soo keenaysa ama doorashaha ku yimaadaan, tusaale ahaan 60 Soomaaliland la geynayo Soomaaliya lagu wado, 60 kuba waxay ka geliyaan doorasho iyadoo baarlamaan lasoo doortay oon ahayn hadda baarlamaankii Soomaaliland iyo guurtidoodan aan ahayn, baarlamaanka Soomaaliland iyo guurtidood sidoodan u ahaanaya waddanka Soomaaliland la fargeliyo. Okay, baarlamaankii 60kii Soomaaliland iyadaa diranaysa ama ha qoraan xisbiyadu ama guurtidu ha soo qoro ama baarlamaankan kale iyaga u taalaa, laakiin Soomaaliland iyadaa geysanaysa 60 mudane. Soomaaliyana 60kaasi Soomaaliya Puntland maxay maamul goboleed dadii ka imanaya qaabkii doonaan ha ku yimaadaani. Okay, dhanka kale aqalka sare tusaale ahaan 50 mudane 25 Soomaaliland baa keenaysa, 25na Soomaaliya keenaysa, taasina waa mid. Dhanka kale golaha wasiirada tusaale ahaan waa 22 wasiir, 11 wasiir waxa iskale Soomaaliland, 11 wasiirna Soomaaliya. Haddii ay madaxweynaha qaadato Soomaaliya qof ka soo jeeda, laasim waa in ra-iisul wasaaraha laga soo doorto Soomaaliland, waa inuu markaasi labada madaxweyneba saxeexaan. Oo tusaale ahaan ra-iisul wasaaraha waxaa soo magacaaba si Soomaaliland baa soo magacaaba sax, madaxweynihi Soomaaliya uu noqday. Hadduu madaxweynuhu Soomaaliland noqdana qof ka soo jeeda, tusaale ahaan Cabdiraxmaan Ciirra noqday isagoo Muuse Bihi madaxweyne ka ah Soomaaliland, ayuu Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciirra noqday, waa shantii sare ayuu lahayd Soomaaliland. Cabdiraxmaan Ciirra markuu madaxweynaha noqdo, okay, xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedadaas isku imanaya baarlamaanka Soomaaliya 60kiiba qof laga soo saaray ra-iisul wasaare ka noqda. Shan sano markay sidaa ahaato Soomaaliya qaadato Sheekh Shariif baa tusaale ahaan madaxweyne noqday, ama Deneyba qof reer Soomaaliland ayay soo magacaabayaan iyaguna reer Soomaaliland. Saasaa markaa loo qaadanaya. Deeqaha caalamiga, deeqaha waxbarashada tusaale ahaan 5,000 oo arday bay dibadeed wax ka qaatay Turkiga, Yurub, China, meelo badan baa loo kala diray. 5,000 2,500 Soomaaliland bay ka imanayaan, 2,500 waxay ka imanayaan Soomaaliya.
أوكي مشاريع دا عالمي جاء يدي قاحة تصالحان بنجي قدون كو حكومة الجلي صوم العقاها دي قاحة يلا بحيو تصالحان شن بقولو ميين لا بقولي كنت الميين سومالي لان بقادنا سا لا بقولي كنت الميين سومالي قادنا سا لا بقولي كنت كميين سومالي لان وحي كنت رزا ميزانية دي دا اي سومالي لان لا يدها هي تصالحان شن بقولي ميين اي سندكي يدو صو صارت مشاريع دي كفولنا سنة يدا حرقه أوكي صومالي نوح أسي قايبين عيسى مامل قبل يددي كنت مليون لا تلات المليون مامل قبل يددي يصير عيجبو كل شيء وي إن أرمها صورنا حتى بمرك لقي ما دش ومال لندن عومهم سواح وي مخت صالان دجال بقى صدق لاس عنوت لاس عنوت أوتوماتيكالي يدو أو عن هذا الكتير توس وحور عسه رجيسي هو استجسح konfederaalka waxay baarlamaanka la soo qaybsanay sahargeysa wasiiradeeda waxay la soo qaadanaysa Soomaaliland wax kasta waxay la soo qaadanaysa Soomaaliland lacagta lagu bixinayo mashaariicda la saanood lagu talagalay waxay soo marsaa Hargeysa iyo Soomaaliland teedi Soomaaliland golaha deegaanka ee la saanood wuxuu ku qasbanaanaya inuu golaha deegaanka burca iyo berbera iyo boorama la mid ahaado baarlamaanka Soomaaliland waa inuu soo maro ee baarlamaanka Soomaaliland iyo Soomaaliland iyadana ay ka yimaadaan okay hadaba taasi iyadu ay jirto maxaa kale shardiya waxa marka heshiisiga la geliya adag wax lagu galaya 1906kii labadii dawladood ee kala kala qaatay xornimada ingiriiska iyo talyaaniga iyo xadkii iyo cada ee xilligaas ayaa lagu galaya waa 6kii wax xumaaday baa la saxaya okay marka labada la saxo waxa la geliya heshiis ah tusaalahan hadii la is afgaran waayo Soomaaliland haday tiraahdo adeer anagu konfederaalna ma anfacayo mana geli karno waa in reer Soomaaliland iyagu cod bixin sameeyaan cod bixinta ma aha gobol gobol in la yiraahdo gobolka uu dalow ma Soomaaliya tihiin gobolka Maroodi Jooxo mise Soomaaliland iyado populationkeedu tusaalahan waxa weey 5 milyan oo qof 5 milyan qof baa la oranayaa codeeyo ma Soomaaliya doonaysa mise Soomaaliland 51% haddii ay yiraahdaan waan go'nay macnaheedu lama qiimeynayo gobolka Sool waxa 180 baa u codeeyay Soomaaliya ee gobolka tusaalahan Saaxil oo kale 170 ma inayna guun u codeeyay maya guud ahaan gobolado dhan marka la isku tiriyo percentiga ugu badan dhinaca mar waan go'nay haddii yiraahdaan Soomaaliland otomaatig bay go'lay waa heshiis caalami ah oo maxkamadaha adduunka la oglasiyay oo oglasiyay UN oo wax kasta ay ka marqaati tahay oo African Union carabti wax kasta ay ka marqaati tahay baa lagu galiyaa okay heshiiskii hadaba haddii ay Soomaaliland salaan arinta diido weli wada hadalladiina Soomaaliyeena ay diiday in Soomaaliland si soo traffic weli waxa sii dheeraanaya muddadii wax laga yaabo 20 sano dambe 10 sano dambe 15 sano dambe inay qaadato laakiin wax laga yaabo tan hadii la galo hadii lagu faa'iideyna waa lagu faa'iiday hadii lagu faa'iidi way dhanka kale marka la ilaamo mashaariicda qaabka Soomaaliland ugu diyaarsan tahay dawladnimada nidaamka waxa socdo amni darada Soomaaliya taala waxyaabaha iyo ma faa'iido ah dhaqaale ahaan dawlad ahaan nidaam ahaan waxa soo dhan Soomaaliland.